وركا ادونك ايه وايها جوغا وحان مرنب اللغا واين او مركز تصونق نقضا داقالو داد لايدا ايه ليك داتي دول قرير لغو حوطي دوفانا دباي لغوطا وبيه كركارة دا جبشي او ديگان ندن بيه دول مرن روباب مهيگان او موض ايه نول باع كمالي ديارة دا وحدو قويه او داد كلاي قف اسكو قرحيه ميل لغو بدن يهي قرحيه للا بيكسد عيدة مد دولة دي لايدحي مين الله كحدي كولايا بابورا بابور مينيسان أولالا بيكسادي حرم دولدي أمات قحضي قحوتي حالة دودان نولاليد لغا دايرنا يو برنام بحل اسكو فرساري او كدعي هالكاسي فلكانا بيقريكا كعي او إركا قنية بغاليه او بربوري سيلادها وحلو كلا إبسادة او باحادرية قيمه العق تاسي او هوسو دعضي سعركي معيشة دو إركا اسكو شريري دبحوق لي او ديگان ديگا حكا ديگي ميل هبلايو غمتالكو هبسادي قوب آن لولتشيدين او كدلي دطريدا برد حوق له غوباجي دولي ماضي دي دياردها ايقارد دا يوربية مرايخنكا ابارا ايه اوضا لول افكن بكاد عاي هالكاسي قيلا دانكا سو يده هالكاسي او دهجت جلقشان كهشي اسلاحة ميلكال بيلاكو دقالماي دول داقسي مير كوف سيگا كديد كا ايه كعاكوف قدد كا سومالي دا ايكو جرحريا حقا حوتيجي دالكا كيري تاريبياشا سومالي دا ايكو تحت رايسان دلال كعربين او ترحيل دا او راو qaxootiga soomaalida ee ku tabaaleysan dalka talyaaniga liibiya ka sii daran magriig baa se u dhaama yemanna waabay kuma dheen diktaatuurada carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay kabash kabash iyo qaar kale oo badan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديال الميل ولي بانك دعوة نسين كنو سول وادا برامج كحول كورال كا يونفرسل و آلا باك دعوة تان تيفيق عالمي كا يونفرسل حرون تيسا مغارد لندن برامج كا آلا با وحا كسو قادنا وراركي وحي صحابنا اي كبحي تيفيق يونفرسل اي ولي با والباهين تا عالم كا وحياويه اي قرين كو ودي اغو مهم سنا والس اسبوع عن برامج كا هو كدومية اسبوعي ذا كلمة داما أحمد حسن عوكي الله أون حريسته وريه سوماليه دي عانك أها دادكا قيبها كالدوان بلشدة بمقل كيسي موقال كيسي بأي جعلاينا يا وحي كوكي ريو دي حريسة جنة الله سيه مقالة جيجيه حارون تا دولة ديغانك سومالي إثوبيا غيري دا أحمد يا نحذين كون نقطي بلشدة سوماليه دي ميل والبي إي جوغانا وحانا كقيب غلاي تعسيدة سي أما آسكا أحمد حسن عوكي madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale waxaana sidoo kale Axmed Xasan Cuuke geeridiisa ama askiisa goobjoog ka ahaa milkiilaha ama agaasimaha TV-ga Universal Axmed Engineer Axmed Abu Bakar waxaana lagu aasay Allah u naxariistay Axmed Xasan Cuuke magaalada Tago Jaale oo ah halka oo ku dhashay barnaamijka waxaa sidoo kale ku soo qaadan doona ama ka mid noqon doona tacsiidaasi Axmed Xasan Cuuke ama dadka ku casuunay in barnaamijka ay ka qayb qaataan ayaa waxaa ka mid noqon doona dadka aan isleenahay waa ugu dhawaayeen Axmed Saciid Cuuke wada shaqeyntiisa maadaama inta sano oo ku soo jiray xagga saxaafadda waxaana ka mid noqon doona ama ku daawan doontaan wariye sidoo kalena inta badan Axmedna asagoo la soo shaqeeyay Maxamed Aadan Xirsi Tera oo kamid ah suxufiyiinta rug cadaaga ee Soomaaliyeed oo Axmed Xasan Cuuke si fiican isku yaqaaneen waxa sidoo kale kamid noqon doona ama ku daawan doontaan Aadan Nuux Dhuule oo asaguna wariye rug cadaa ah oo ka soo shaqeeyay ama la soo shaqeeyay ba Axmed Xasan Cuuke sidoo kale kamid ahaa wariyasha BBC da Laanta Afka Soomaaliga Axmed Cali Askar oo xilal kala duwan ka soo qabtay ee wasaaradii warfaafinta ee dawladda kacaanka dalka soo martay Axmed wuxuu sidoo kale soo qabtay wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo ka soo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Puntland waana sidoo kale rug cadaa Soomaaliyeed ee dhanka saxaafadda barnaamijka waxaa sidoo kale ka mid noqon doona ama ku daawan doontaan dhanka fanaaniinta oo ayaguna ka marneen madama Axmed oo inta badan dhanka fanaaniinta la soo shaqeeyay ama oo soo qabtay
sida fanaaniinta ayagu ay sheegeen barnaamijyo kala duwan Maryam Mursal Ciise Botan waxay ka mid tahay fanaanada ama ugu dhabeyd ama sidoo kale ba inta badan barnaamijyo kala duwan oo la soo qabtay ama ku marti qaaday waxaan barnaamijkana ka mid noqon doontaa ayadoona ka tacsiin guud doonto Hiba Nura waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwoodii lagu jecel yahay markii ay timaado dhageysiga heesaha wadaniga iyo waliba kuwa kale oo aadka loo xiseeyo waxay ka mid noqontaa martida barnaamijka waxayna sidoo kale ii sheegtay Hiba Nura in magaca Nura uu bixiyay Axmed Xasan Cooki Allah uu naxariistay sidoo kale barnaamijka waxaa ka mid noqon doona aad ku daawan doontaana Maxamed Cabdullaahi oo asagu ka mid ah ama Arug Cadaa Soomaaliyeed gaar ahaan dhanka saxaafadda ayaa wuxuu sidoo kale yahay shakhsiga qoray Axmed Xasan Cooki gaar ahaan BBC-da waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan gabdhaha la soo shaqeeyay Axmed Xasan Cooki gaar ahaan markii ay timaado barnaamijka madadaalada ee ka bixi jiray BBC-da iyo waliba VOA-da oo inta dambe Axmed uu la shaqeynayay markii uu ka tagay idaacadda weyn ee BBC-da barnaamijka ayaguna marti ayay ku yihiin qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan anagoo sidoo kale barnaamijka inta aan gudub jirno aan ku eegi doono madadaalada iyo waliba taariikh nololeedka Axmed Xasan Okay, Allah on hariste. Wa mar kale xulka wararka Universal. Kulanti waan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore barnaamijka xulka wararka Universal sida hor dhacba ku daawanayseena. Barnaamijka waxaa inta badan ku soo qaadan doonaa maanta ama caawaba. Allah on hariste geerida naxdinta leh ee ku timid wariye Axmed Xasan Cooki oo ahaa wariye inta badan bulshada Soomaaliyeed ay jeclaayeen. Axmed wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Ethiopia waxaana lagu aasay magaalada Tagwajale waxaana ka qayb galay aaskiisa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia mudane Cabdi Maxamuud Umar iyo waliba mas'uuliyiin ka socday Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale waxaana sidoo kale dadka ka qayb galay ama mas'uuliyiin ka qayb galay kamid ahaa agaasimaha milkiilaha TV-ga Universal Engineer Axmed Abubakar iyo halkaas sidoo kale waxaa kamid ahaa rug cadayaal saxaafadda Soomaaliyeed oo ay kamid ahaayeen Yunus Al-Nur iyo waliba sidoo kale clipkan soo socda waxaa ku daawan doontaa ama video-gan waxaa ku daawan doontaa halkaas kamid ahaa saaxiibka u dhow Axmed Xasan Cooki wa Cabdisalaam Ibrahim Maxamed Hareere hadaba marka hore daawasho wacan inta u gudbina martida kale ee barnaamijka igala qayb qaadanaya daawasho wacan marka hore sida u dhacay aaska Allah uu naxariiste wariye Axmed Xasan Cooki runtii waxaan ku taganahay xabaashi waxa weeyaan loo qaday ama loo diyaariyay marxuumka Axmed Xasan Cooki runtii waxaan uga tacsanayaa ehelidiisa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo deegaanka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan Wajale sidoo kale ehelidiisa ku nool Soomaaliland marka waxaan leeyahay san hore uu sheegay Axmed Xasan Cooki waxa uu gaas karaa inuu ahaa nin geeska Afrika ka dhintay isla markaana wuxuu ahaa nin waxa weeyaan aragti caafimaad qabta leh oo aad u wanaagsan naxrin aan lahayn isla markaana waxa weeyaan Soomaalida dhexdhexaad ah buu ahaa saas laajigeed waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo geerida naxrinta ku timi waxa ka tacsiideenaya dhamaan ummada Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha waxaan si gaar ah uga sii tacsiideenayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo reer Xasan Cooki dhammaantood meel kasta joogaan waxaan si gaar ah uga sii tacsiyeynaa kala shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka kalka Soomaalida ee dalka Ethiopia oo ku geeriyooday maanta lagu aasayo Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii ka waraabiyo dhammaanteena samir iyo iman inaga siiyo Axmed Xasan Cooki oo aynu wada garanayno Axmed Xasan Cooki annagoo caruura ayaanu isugu nahay camuud waxa sugnay 1966 ilaa maalintaana waxaan joognay runtii wuxuu aanin malaha aanay cidnayso caroorina Cooki ardayba aanu ahayd intii dambe xamar baan u joognay halkaan oo joognay wari Axmed oo la kala qabanayo anuu garan maayo ama isku caroorina oo waxa Ilaahay muhiimada u siiyay dadna dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan Gooyoonis Cali Nuura waxaan u maleynayaa dadka halkan jooga dadkii ay soo wada shaqeeyeen qofka ugu muddo dheera ayaan hordhowr iyo 10 sano ayaanu isnaqaani iskuulka ayaanu iskugu nimid cadaadley termiriyanka 4 iyo 6-dankii intiina abayaashin moojiyay waxaan maleynayaa intiinani midna ma jirin deedna camuud
دينا حمر بان وذا تجني حلانا وذا قلي شقة دي قرن كا راديو مقدسه وشقة كا وذا بلوني إلى بي بي سي إلى ملك اللي قدسن مركا إن دبوا كدت كو كهضلي واحد بدنا كو كردينا يا مجرتو لكن وحوها أنك هذا نوري عشان هاي أنت عن قرانا يو وري عد كيس إيه وحق الدمادي سعان نقطة وحوسود الدوان إن الله ونحرست مستفعة النور اسم الأورنجري أوك وحوها حق عدك إيه قدمات وريها قرنجة أيوها قف صحافة كجرا أو أن أو إذا علي تلفزيون هذا كشغية أو أن إسكودا يجرين إنه كدا يضو codkii sayo qadimada muujiri jireen runtii inta wuxu dheera xaga shaqada nin bulshaya oo dadku aanu u kala soconayn dadka caadiga ah kuwa fanaaniinta kuwa masraxiyadka dhalinyarada dadka waaweyn nin waraab lahad oo dadka dhex gala ayuu ha runtii oo aad loo jecel yahay dadku ay u jecel yihiin ahmed xasan awke walaalkay baan aniga aha mu ahaynu nin xirfadan wadaagayney نحرستي كنا إلى هيا كورابيو، تعسينا وحنودر يا إل كيسي يقويس كيسة، ينت الصومالية، دبعة الصومالو دم بتغني، الصومالو دم نقول تعسيدين يا نحرستي كنا إلى هيا كورابيو. عندنا أي واحد تاجن إنجنير أحمد أبو كر أو ملكيات تلفزيون كعالمي جاه يونيفرسال أو سفر دير وصو جلسيدي وغيب جلي لها اسكا مرحون احمد حسن عوكي او لغو اسيو دقمدة توقوش على غارهان قيب تدول ديان كسومالة دي توبيا او ساك صباح دي هورا كوكي وريودي مقالة تكتيكي حرون تدول ديان كسومالة دي توبيا ان انجينير كسو دو تي في انفرسل هذا مقسمت هذا وما وحان ديه لهن انا لله وانا اليه راجعون كل مرحومك احمد حسن عوكي وحان ديه لها امد الصوماليات وافق الصومالي وكهذا شلون وكردنتي مرك إلهي وحان ورجينا يا نحريس ايو انو جنادك ورابيو رير كيس وكردنتنا إلهي ايو صبر إيمان هكسي إن شاء الله أن من عيد وحاتا جن أجسمها تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال سومالي لان محمد عابد قال وكم ده مزولين تكغيب قال يا أسكا مرحوم أحمد حسن عوكي أن كسر وجسم مكر تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال كل مدة تعسلك وأدم إنا لله وإنا إليه راجعون مركب ورسان كنت حسيدنا يا دمام بأمد كوال شافك سوماليغا قريد نحن تلا هيدا كتمي صاحبك غاليغا ولالكي أحمد حسن عوكي وأنا يمبدن كسود شغير من تلفزيون عالم جيوني بيرسل أحمد عن قاعد صوصتا برنامج شيدو قبضنا أبد كبحا تيفي جيوني بيرسل وسميو وحلو أنت برنامج كعوز كي عوكي وأنا يمبدن كسود شغيرني وحوها محموها مرحل قيمي ورياشا ورياها وقوه ريام وريا لبض بوها مرحل قياسه سيدي عبد الله حاج يرقد من تانا لون كروا وني تو يسوع من قوا شخصي هان وها نن عود بعد ونكسن نن ندغم في عم بوها انت انا صود شغلنا معنا وناقي والله نمي برشاد في عمان صود احمرتي لما كان واحد كذا مره يحون الى هي نقص يد من سمير يمان اسكن شنو فرزا كا ورابيو لما بمدو كغريودي اهل يقلب وحنا لنا هي لا تحسيد ما انت ما انا قوسيو aska si loo sameeyay ahmed xasan uuki kadib waxa magaalada london ee kula kulmay qaar kamid ah wariyashii la soo shaqeeyay ama u dhawaaba markay timaado wada shaqeynta xagga warbaahinta xilliyadii hore ee waliba xilliyadii dambe waxaana kamid aha ahmed cali askar oo asagu ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta puntland waxaana sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradii hore ee warfaafinta ee dawladda kacaanka ee soomaaliya waana rugcada ka soo shaqeeyay warbaahinta soomaalida amadu waa nin qaali ah gaar ahaan bahda baahinta haday noqon lahayd idaacad iyo telefishin ba intaba waa ka soo wada shaqeynay haday noqon lahayd idaacadihii soomaaliyeed radio muqdisho iyo haday noqon lahayd telefishinka markii la aasaasay soomaaliyeedkii ugu horeeyay ee muqdisho oo ahaa warka iyo sheegidiisa iyo barnaamijyada intaba ومحيطو رقي لو بلابي وهاوشان بلوغيدي كقيب قلي وحا هو أحمد نين أوركي سحاري يحي قلب الدهب لي عدول بأي ساحيبيه تاكسو كومي هند دي الشقرة باهيند وحولها عد دهبة أبوها أميسان لي وهيبو إب وشي عدول بنا أنا إسكيلي كريم وهدي أي تعي وحيابها دقنا إن شاء أبا أبا عن سيرة ورقة أوكرت
aad loogu jecel yahay sidoo kale to tibinta ciyaaraha isboortiga iyo wixii la almaara ma weerada intaba u baahad wanaagsan uu yana ku baahiyo waxa magaalada London sidoo kale kula kulmay aadan noo xuluule oo asagoo kasoo shaqeeyay ama ka tirsanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da aadan wuxuu soo noqday sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ethiopia waa kan asagoo ka tacsii gudinaya qaraabada ehelka oo ka geeriyooday Axmed Xasan Oke أحمد حسن عوكي انتا وشيغي أحمد علي أسكر أو مدحنوها مددير نان سوو ذا شقين إني وحنا وكسي دراي أحمد وحيسوك أيه الرئيسي واختي هوري الله يرحمه مرحومك أو هايد اسكولة دينا ميالك واد بلوني قياسي مركا حان السنمي مركا هايد سند كيس الدحاد أفراد اسكولك مركا نكوشري أيان السنمي سند بيقوه ري وحان السنمي دوكسي بوردن لها أما كوة لسيحدو لو هيدا أو كي على ماشاء الله هذا عدد لي ما هو دوس قاسو إنه يمكن شقيه وها يسقيمي أردي لقى كلا كأنه ميلك كلا فوق أو كل ماي أو يسكو برتاي وها أحمد أردي كم وقت مر كلا يقو حاجة بالشني ماذا وها وها روح عدول با لا حديدا لا هذلا أو بلشة أو حديد لا له تاسلا فهانتي هذا يو كسو كرمر كلا قصوا بلعبه دوسي أنا كشري أوها كي انترميدينكا سكندري بان سكوني ماركي دبانا وحان نمي إذا عاد مقدشو آنيقا إيا محمد حقا نقاحيقا وعالكي لقاتي كوني سقال بقوليو سدحيس تطباتن كي آيان وحين حقا حرفتهان ماركا ليوغا أحمد وحا ماركا مرخاتي فورا إياه نانتي ديادكي سومالي دي ديقيساني جري هاد يوغور وريها إذا تلمانتي واناقا أما بوحشيقستيسا تلمامسا جوابتو حايكا إيمانيسا ديادكا ديقيساني أما بداواني ما هميدو يساقو يساسين كرهي بداسو وحو ها شخص آدو واناكسن حاجة وحشية قستة أما ها تحاك عيارة أما ها تحاك ميوزيك برنامج كي مقاشي مدى داري أو عانكو ها أما حاجة ها تحاك وراركا مارك حاجة لقايا وحو ها قايبها كي لقيد سن أي إذا عدو اللي يظهي مدو والبا نينكا صوي بحوش شاعي أما وموقضي أما ورشية قستي ساهاتو أما مدى دالت سيدو شاقيا هاتو أما عيارها سيدو شاقيا هاتو ويعدكتي وري انتا صوردان اسلحي لها وحكالوه يبوه لها ان او برنامج سعوتين كرو يدو لغي او مركا ينانو اسكريبت با ابو حقورا لبايانو حينين او يدو لفانتو يدو وحيابها تلمانو نغوكرا وريهو ينو يهي وريهو روغ عدايا قرن ايو حاو سمين ايو احمد هدان كاقود بو حق حرفدها شاقو مركا ديكتو وحا روح سيدي احمد باو شاقي تبا عدس اد اوانك سنتهي وعدو البالا رقما دا اوالبا la wadaya taasina ay u kasbatay markaasii dad fara badan inay jecelaadaan sidoo kale saxafiyinta rugcadaaga oo kala kulmay magaalada London ayaa waxa kamid ah oo gaar ahaan la soo shaqeeyay wariye Axmed Xasan Cooki Allah u naxariiste Maxamed Aadan Xirsi Tara oo asagoo soo noqday agaasimaha idaacadaha Muqdisho iyo waliba radio Hargeysa waxaan sidoo kale Maxamed Aadan Xirsi Tara soo noqday agaasimaha ku xigeenka wakaaladda wararka ee Sona waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyay TV-ga ATN iyo waliba wuxuu soo noqday agaasimaha Iqra idaacadda lagu magacaabo Iqra ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaan sidoo kale Maxamed Aadan Xirsi Tara oo kamid ahaa shaqaalaha ama ka soo shaqeeyay TV-ga caalamiga ah ee Universal waa kan asagoo ka waramaya taariikh nololeedkii Axmed Xasan Cooki iyo waliba wada shaqeyntii soo dhexmartay Axmed Xasan Cooki ilaahay uu naxariistaan leenahay umada Soomaaliyeedna samirey maalaha ka siiyo Axmed waxaan isbaranay 1 July 1973 waxaanu shaqada ku soo wada biiray aniga isagii Aadan iyo Dalmar iyo rag kamid ah Yunus Al-Nuri Cabdi Idris Ducaal oo dhintay Allah uu naxariisto rag kamid ah 10 qof anagu ah oo dhowr iyo 70 qof laga xulay tan iyo maalintaasna Axmed waa isnaqiinay waana wada shaqeynay meelo kala duwan baan ka wada shaqeynay Axmed qaxay baan meelo badan isugu tagnay oo Kenya isugu tagnay Ingiriiskan isugu nimid nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan shaqada warbaahinta wariyinimada aad ugu wanaagsan laba shayba isku darsaday midna waxa weey mid dabiiciya oo codkiisa iyo kalsoonida uu qabo iyo deganaanshaha iyo dhaqsaha wuxuu heli karo iyo mid dabiici ilaahay si yahay midna waxay ahayd tii xirfadii shaqada uu barto xirfadan uu bartay labadiiba iyadina si fiican u qaatay marka labadii isla helay buu ahaa taasina waa midda kaliftay dadka Soomaalida inay aad u jecel yihiin xirfadii uu bartay iyo tii dabiici ilaahay ku abuuray codka wanaagsan iyo kalsoonida
iyo kaftanka iyo arimaha lamida marka waxa waa mid keentay inuu noqdo wariye Soomaali oo dhawaa ay baratay oo caan noqday oo barnaamijyada sportiga barnaamijyada madadaalada ee maqashii madadaali barnaamijyada riwaadaha heesii hirgalay oo meel uu ka Ahmed Cali Askari isagu heesii hirgalay ragii ka wada shaqeeyay ahaayeen marka Ahmed wuxuu aanin magac ku yeeshay umada Soomaali waxaan Ahmed geeridiisa ku ogaaday shacabka Soomaaliyeed inay jiri karaan dad ay qiimeyntiisa isku aragti ka noqon karaan awl waxaan moodiyay shacabku inay marna isku qiimeyn yeelan karaan laakiin hadda waxaan ogaaday geerida Ahmed in shacabku weli nool yahay oo qofkiisa qiimeyn karo si isku aragti u arkeen marka Ahmed wariyasha cusub waxbay ka baran karaan xirfad talentiga bay ka baran karaan sidoo barnaamijyo u tabinayay ka baran karaan waxay ka baran karaan in goobka joogt goob joogsiga maana markay wariye idaacad barnaamij la soo qoray kaliya wariyaha lagu ma qiimeeyo tabin waxa kamid ah sportiga waxa kamid ah tribunka maalinta baaldeed 12 October fagaar la taagay wax hortaada maray la tabinay oo idaacada live uga baxay dadkii ku wanaagsanaaba oo talented ku ahaa marka wariyasha Soomaaliyeed haday rabaan inay wax bartaan wax badan bay ka baran karaan Ahmed oo xirfadooda ka caawimaya marka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baan leeyahay sidoo kale magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa ku sugan oo asaguna barnaamijkan qayb ka ah Maxamed Cabdullaahi oo ah saxafi rugcada ah oo asaga sidoo kale ah shakhsiga ka dambeeya ama shakhsiga wa qoray Ahmed Xasan Cuuke markii ugu soo biiray laanta afka Soomaaliga ee BBC-da Ahmed wuxuu ahaa nin kasbaday Soomaali inteeda badan ee maqashay bulshooyinka qayboyinka ay ku kala duwan yihiin qaybaha ama dumarka ahaadeen ama ragga ahaadeen ama dhalinyaraha ahaadeen ama waayeelaha ahaadeen uu kasbaday dalalka oo dhan ee geeska Afrika iyo Afrikada bariba nin aad loo jeclaa yuu ahaa anigu waan la shaqeeyay Ahmed waxa weeyaan 49kii intii ka dambeysay waan wada joognay oo BBC-da markaan madaxda uu ahaa ka bacdi markay BBC-du shaqaalaysay oo Nairobi bu markaa joogay xaaskuna waxay joogtay Kampala intaa oo dhan waan wada shaqeynay intii ka dambeysayna xiriir baan lahayn laakiin intii ka horeysayna Ahmed haddii xagga idaacaddan ku aqeynay nin magac weyn buu lahaa oo caana waxyaalahan ka sheegi karaya hadda Ahmed Allah u naxariistee waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aad iyo aad u dhowrsoon oo faduul aan lahayn oo dadka waxbana xumaana aan ka sheegaynin midda kale dadka oo dhan way u simanaayeen wuu qadirin jiray dadka oo dhan ama ha ahaato qof markaa jaga yar meesha ka haysa ama ha ahaado nin jaga yar meesha ka haya iyo qofkii madaxweynaba ah dadka oo dhan si siman buu wada eegi jiray nin aad iyo aad xagga ku fiicnaa oo aad ugu fiicnaa weeyaan wuxuu ahaa nin keligii idaacadda ka shaqeyn karaya oo waxa weeyaan hadday tahay inuu dhalinyaro la hadlo wala hadli karay xagga muusiga hadday ciyaaraha noqoto uu samayn karaya arrin siyaasado culus uu samayn karaya marka nin aqoontiisu ay baahan tahay buu ahaa oo wax kasta ka qaybgal karaya hadduu wareysi qabanay wareysi uu qaban karaya wixii loo dhiibana waa laga seexanayaa Ahmed ugu dambeyn Ahmed ma aha nin qabiil nin Soomaali u ahaa nin bini'aadan u ahaa nin dadka oo dhan hadda dadka kale ama gaalada ama nimanka afrikaanka kale ee wada shaqeyn jirnay dadka oo dhan nin u qoslaya u muusoonaya buu ahaa marna cid ay isdhaafiyaan ama isgafiyaan weligay intaan wada shaqeynaynay maan arkin ama nin le Ahmed baa duray ama dhibaatada ay keenstay weli waxaa ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London barnaamijka maanta macaawo waxaa ku eegaynaa taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Ahmed Xasan Cuuke waxaanu soo socdaa qaybo kala duwan ee barnaamijka iyo waliba fanaaniin oo ka qayb ah iyo gabdhaha la soo shaqeeyay Ahmed Xasan Cuuke gaar ahaan markii ay timaado barnaamijka madadaalada ee ka baxay jiray BBC-da iyo waliba laanta afka Soomaaliga ee VOA balse kaliya Ahmed ma aheyn ama shakhsi ka shaqeeyay jiray idaacadaha iyo waliba telefishinka waxaana sidoo kale ka mid ahaa ama ku ficnaaba sida bulshada ay ka dhawaajiyeena jilidda markay timaado filimada gaar ahaan kuwoodii wacyigelinta waxaana sidoo kale ka qayb qaatay Ahmed filim lagu wacyigelinayay bulshada gaar ahaan loogu digayay dagaalada iyo dhibaatada ay leeyahay oo leeyahay waxaana ka mid ah filimadaasi filim la magacaabay Qaab iyo Il ama sidoo kale AM Somali wakan Ahmed Xasan Cuuke Allah u naxariistay iyo liba wariye
عبد السلام إبراهيم هريري أو فيلم كاسي كقريب قادنيا. أمينة موسى وهلية وحياة كميتة هاي صحفيين تا كسو شقي ورباهين تا صومالي دا قيبه هيدا كالدوان وحياة ناسدو كالي قارحان لسو شقي سي أما إلا داد هجر تيبا برنامج كا موزيقا إيسلامها وكبح جري إذا عدا بي بي سي دا لانتا أفكا صوماليقا وريه الله أون حريستي أحمد حسن عوكي واتن مرأي كشاكيني سو سيدا يولي باقاب كا إول داد هجر تي وريه أحمد حسن عوكي إي حسوس تا قار كا أو كريبي الله أون حريستي مركي مغشي غيري دا وريه أحمد حسن عوكي إنا لله وإنا إليه راجعون أن عبد الرشيد وأستغرق كتا قف ولالة أو أد وذا شقيسان مددير أو وذا شقين تفهرنا أد قرانيسي إنتي نلاشا دوغا أي أهيدي إنتي أد نوليد أودن سيدا دران كاغو نقونا أي مركا غيريدي سلوغوس وشيغا غيريدي ويكالا حنون بدان تهاي رنتي أد بي إي حنون جيسي أن تأييغو سيد دران وحي تهاي سدح دي مال موت أي كهور ري مالين سودين تي ayo qalbiga iga taagnaa oo aan intaas wacaayay oo taleefankiisa cusubtan la isiiyay oo aniga aanan hore u haysan ila ahayba qalbigayga ku soo dajiyay intaas aan wacaayay oo aan islaa asalaantii ilaa waaba ma aragtay qof ma aragtay maarata geeridu ku soo socoto marka dareenkaygu walaal hadaan soo tilmaamo waa dareen runtii geeri aad iyo aad ii xanuujisay ina murugo gelisay ayay ahayd geeridii awke أديد إن سيدا هرو شقي إن وقت بدن والصو شقي صي وجارهان إن إذا عدا وين بي بي سي ذا وإذا عدا جارهان لانتا أفكا سوماليكا كورن وذا شقين تيسا إن يدبي عذي هيسا مدام برامج كي موسيقى إسلامها أذيق ياسق أسلوب ذي جرتين عبد الرشيد هرت أوكي نوينو إحترام له تعافض الناس يسوي كجارنا قفت جارته سومالي آن يجينه أها نوعه أها قفت للشقيا أو سيدي في عن هلاي رمتي وتاريخ دي سو وذا شقين في أجلاية عادي عاد بنا نقول نصيب بنا هاي كل هذي إلى هاي يحب ما ينادع كل الشقيا برنامج كاسنا أتوا هذا القاضينا وعه أها برنامج يونيك أه أو ما كان لبذا يدو السنة مت وحبذا لقى بدلي ومركي هراء تهن يدا لديري استعالي بها استغو انتاس وصلي تسوى الشقينا قلبنا قبر سوماليا تعلق من جتة استو بدلي برنامج لغوشة كيسان كرا لكن عوك برنامج كتسكو وحيابا بذن اوكالة او يوليها او من عوض الشقين تو لغو اسو سان كرا ارتوحو احالينا ولدي شقدك صور داهي حسيسك قفك كوات او امانايا او كواي haddii wax ku qabsada waa aragta la nasay biis u tahay tareenadu u dhibaato badan yihiin haddii wax ku qabsadaan
أو توا تسهل لين تختي أو كوا وصل ظاهر ربع بالشقده يجسدي دبر وهذا واقف عن ولي جيس شقده كصاحب صامين أو كأهمها الثاني كده متى كلا وحي أبو عنك سواء وحي قف وحي آد وعاونات بدر أو قف كشتة أو تيم تكمل كواحد ولا شقينا يا تكمل ضد طلاب أركت الشقده وحي في عنتا جعنا هذا جري وحسبوا يانا اللي جري إلا سعوية الشقده في عنتا وعوا قف إنا على الشقده قف فرعون قف والبناء النحارس بدر سفيان وحيانا قارتا عو كل بحسوس الحواية دابا يعدي في وراك سنين وقف والبا كدري وقف والبا إنو شقه فن لقبتو كدي جيسي برنامج تاش موزيكي السلامها عو كل آنتي ساش نقرح بدنادين وعن يسيدا إلا تهي انكستو إلهي نصيب إيوير إنا الله الشقية وحي نقضى برنامج أغسطا ما ينسى بدن إنسان برنامج كالشقيين هاي آنقا ولا تلفشن ولا راديو وحكا استهدين لأسكو صوتنا وبرنامج قف كسته او اما هذا الى حريره اما اي اركا او صاح هذا القاده يا وايه ما هي هتوني واخ كلنا ما اهاني وا يونيو جاس او اها او برنامج ده كدوانا اي او كمدخي سوساس كنقدي sidoo kale ma aheen kaliya aamina muuse weeliye ahmed xasan uke gabdhaha oldaad hijray barnaamijyada madadaalada waxana sidoo kale kamid ah idaacada voa markuu u wareegay ahmed xasan uke halkaasina oo kula kulmay cadar ahmed kaahin oo ayadoo la wada jiray amaldaad hijray sidoo kale barnaamij jamac baxay cadar iyo uke waatan cadar oo ka sheekeynaysa habka iyo waliba qaabka ay isku wada jireen barnaamijka iyo waliba ayaduna xusuusta gaarka ah ku reebtay markii maqashay Allah uu naxariistay geerida Ahmed Hassan Uke Tarankay buu waha mid aad iyo aad u xanuun kulul buu aha geeri kadis ugu abay ahayd xanuunkiisa ma ogeyn aad iyo aad mid ugu naxdin badan bay ahayd oo qofkii ugu naxdinta badnaa inu yahay baan u malaynay dadkan soo wada shaqeyn jiray in aadi aad baa aadi aadi aad bay naxrinteedu u badnayd aadi aad aadi aad bay xusuustaydu soo noqonaysay Allahu naxariisto qof qaaliya ayaa ka baxay oo umada Soomaaliyeed oo dhan isu raacday ay isku raacsan tahay jacaylkay jiclaayeen wanaagiisii yani sharaftiisii maasha Allah een waxa kamid tahay dadka sida dhow uu soo shaqeeyay gaar ahaan sanadihi ugu dambeeyay marka aan eegno idaacada VOA oo kale een barnaamijka bixi jiray sida hor u sheegtaba een cadar iyo uke ka waran barnaamijkaasi marka dib u xusuusto xusuusta gaar ahaan asaga qaabka uu wada wadeen qoyin badan baan isla soo qabanay dalkii iyo halkanba family friend waan ahayn aad iyo aad baan friend xagga xitaa family-yada aan isugu xidhnayn aanu ahayn waxa aad iyo aad xusuus weyn igu ah barnaamijka la yiraahdo cadar iyo uke oo VOA da markii uu joogay oo iga qabtay oo ku jirtay YouTube-yada iyo Facebook-yada la soo galiyo ayaa xanuun dheeraad ah hadda igu sii haysay xusuus aad u fara badan Ilaahay waxaan uga baryaa inuu u naxariisto annagana samiriye iyo aan naga siiyo wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo umada jeceshahay wariyayaasha iyo isboortiga iyo fanaaniintu way isku xidhnaan jireen hadda wuxuu ahaa isagu qof aad saaxiib dhow u ah isaga iyo Maxamed Carab Falax Falax Allahu naxariisto dad aad fanaaniinta ugu dhex jiro saaxiib laabo ay ahaayeen marka xanuun weyn bay igu tahay Ilaahay waxaan uga baryaa sidii ifka looga jeclaa in akhran looga jeclaadaan Ilaahay uga baryaa weli waxaa guda jirnaa daawadayaal barnaamijka xulka wararka Universal oo isbuucaan idinka imaanaya magaalada London dhanka iyo fanaaniinta iyo qaybaha kala duwan oo Ahmed Hassan Uke la soo shaqeeyay inta uu ku guda jiray qaybaha kala duwan ee warbaahinta gaar ahaan idaacadaha BBC da iyo waliba laanta afka Soomaaliga VOA iyo waliba telefishinka caalamiga Universal ayaa wuxuu ku marti qaaday barnaamij la oran jiray ama la magacaabo Caweeska iyo Uke ayaa inta badan wuxuu ku marti qaadi jiray fanaaniinta qaybaheeda kala duwan waxaa kamid ahaa oo ku marti qaaday Maryam Mursal Ciise Bootan oo ayadu kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwadii ugu magac dheer sidoo kale ugu codka macaan waxay ku sugan tahay magaalada Minneapolis ee magaalada Minnesota ee waddankaasi Mareykanka waxayna sidoo kale ka tacsi gudineysaa ee ka sheekeynaysaa taariikhda Ahmed Hassan Uke
أحمد حسن عوكي وإسلا شقين شرني أساسكي أي كشقي سنشرين فاضمي إساق إيو أي شاك شاكي شرين بانو كوشري أساسكي إيقا وحو إيه شري وليبا ماركت مرين مرسل أو سيدي أبا سيدي إسكوشة شبين إيسا شاسك أيو إيه شري الفنانة الشباب اللي إساق أيو إيه شري فنانة دي أو فنانة الشباب كأيات إلهي با إيه إرقلي إلهة درتو أن روري اللحن سنة شرو فنانة الشباب لن يرد أي شعل وأسيدي تاي مركا إلهي وحان أقبر ينا سمري إيمان الله نقسي والالكيو إلهي نقبر جيس هو واسعيو شن فردوسنا الله كورتا أنشوغني إنجريس إنجريس كأنشوغني أو نبيرسيل سيفي عمبان أني إساقو كفتميني مركي قدن بيسي أو يقدم بي انترفيو أو إيو إساسك إيه وريسني أني إساقو قصر بان قدن ميسن أد بان قصر قدن ميسن الشاكة دي ومد دي أرنو ويكيش سيدا أمود الشاكة سنين محايا لدي دادكي آن راضي مقود شو إسكال الشقيني نبان وهن انت أرنا راضي أن كود الشقين شرني حسن عوكي وري عانا ها وحوا ها نين صومالي يوداني ودحيسو نين صومالي وين آد وچه ألبو ها مدد دي رأيان سلسو شقيني واد حسوسن تان برنامج كي إما قشي إما دادالي waxaanu ahayn axmed xasan awke iyo anigoo ah faadume hiire wali waxa gudajna qaybaha fanaaniinta oo la soo shaqeeyay axmed xasan awke iyo wali ba gar ahaan kuwoodi oo ku marti qaada jiray barnaamijyada axmed xasan awke oo ka sii day jiray idaacadaha iyo wali ba telefishinada oo ka soo shaqeeyay hiba maxamed hiba nura waxa ka mid tahay fanaaniinta soomaaliyeed gar ahaan kuwoodi ugu magac dheer bulshada soomaaliyeed aad u jecel yihiin waxaana ku sugan tahay waddanka Mareykanka barnaamijka xulka wararka Universal ayaa igala qayb qaadatay waxaana sidoo kale ka sheekeynaysaa taariikh nololeedka Axmed iyo waliba taariikhda ay isla soo mareen ayadoo sidoo kale ii sheegtay in magaca Nura madama la yiraahdo Hiba Nura gaar ahaan magaca Nura Axmed Xasan Cooke asaga oo bixiyay taasina ay ku reebtay taariikh gaar ah waxaan Hiba Nura oo barnaamijka igala qayb qaadatay markii hore aan weydiiyay bal markii hore Axmed Xasan Cooke waxa ka taqaan marka hore horta dareenka igaga aadan axmed xasan cawke dadka dhan marka la isku daro anigu waan ka sii daran badnahay waayo waan soo wada shaqaynay walaalnimo gaarina way naga dhaxaysaa aad iyo aad landad isku jecel baan ahayn marka iyadoo ummadda ilaahayba wada dareentay oo malaa'igtu isku tiro badan tahay aniga kaygu wuu ka sii badan yahay aad iyo aad sidaa hore u sheegtayba in maadaama iskugu dhaweedeen wada shaqeyntiina gaar ahaan fanka asigana dhinaca oo ka ahaa waxa igu maqaala ah in magaca Nura maadaama magaca Hiba uu yahay asaga uu ku bixiyay arrintaas ma jirtaa aad iyo aad buu jirtaa isaguba dhowr goor buu ka sheegay TV-ga iyo idaacadaha xaqiiq weeyaan isaga igu daray magacayga Hiba ah Nura isaga igu daray sababta ay ku timina waxay caruurka wuxuu ahaa dadka ku fiican in maqashii madadaalida iyo dalabaadka heesaha anuguna dalabaadka heesahan ku badnaa markaas siduu Hiba Nura Hiba Nura Hiba Nura ilaha iyo dadkana la qabsaday aad iyo aad maxaa lagu xusuusi karaa gaar ahaan adiga xusuus gaar ah maxaa aad ku xusuusi kartaas leedahay cuke aniga waxaan ku xusuusan karaa horta kow sida qof kastoo la shaqeeyay sheegay nin raxmad badan buu ahaa nin dadkoo dhan jecel buu ahaa nin dadka uu la shaqeeyo raalli ka wada yihiin oo kala boobaan ay wada jecel yihiin qof walba inuu la shaqeeyo inuu meel isla taago inay wada sheekaystaan uu jecel yahay buu ahaa waxay intaasoo dhan ka sii daran oon anigu aad ugu garanayaa wadani buu ahaa boqolkiiba boqol waxaan ka tacsiyeynayaa Cabdirashiid waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shanta meelood ku kala nool shanta meelood kala degan taa markaan uga tacsiyeeyo waxaan haddana uga tacsiyeynayaa xaaskiisii Sacdi Maxamed Salaad iyo caruurtooda iyo walaashii Shamis iyo dhammaan qaraabadiisii oo dhammaan meel kastay kala joogaan waxaan Ilaahay ka baryayaana inuu Ilaahay jannat alfirdo shageeyo ruuxa diinta eebe xaq ah tiirarkeeda qabsadee tasbiixsadana tawxiidka tubtaada low tilmaantee tawbadii iyo khayrka ku toosaa kanaado haddu markay timaadee iilka looga tago uu soo tooso ruuxii laba malag baa dul taagan oo weydiinay tawxiidkiiyo islaamnimada taamka ruuxii toos sheegana malaa'igtaa kulaysaa
hareeraha ka taagan oo idkii wuxuu tagayay buu jannada ugu tagaya ilaah qani khafaar raxiimkeenu abuurtay waxaan uga baryaya inuu jannada ugu tago wuxuu tagayay oo dhan kalgacaylka adduunyada loogu hayana in ilaahay ka aakhira ugu daro aad iyo aad maasha allah إلهي هو أقبل الدعاء سي أو ترس إلهي هو أقبل أنا كنا سيدوك لو دعيني نا وحنا لنا هاي جنة فردوس الله جي سيدوك لي برنامج كا قيبتان تي في كا يونيفرسال جارا هانا مجال هذا لندن وأسبوع عن أنك سوق هذا نو برنامج كحول كورر كا يونيفرسال الله ونحريست طريق نولد كا أحمد حسن أوكي يا وحاكم دا استوديها مجال لندن كل كل مي أو كر مهدي أو أفرس مقارنة التلفزيون كيونيفرسال كودي هو وين أو كر وحوسيد وكلسو شقيه الله ونحرسته أحمد حسن عوكي كرهان برامج كدوان مركو أو كر كسلو برامج كحول كورك يونيفرسال مرك حكتا وحد وربحين كوانا جسي ساعة إن ولا شقينتي أحمد حسن عوكي يا ذي رشك مهد سنة ولاك عوكي الله ونحرسته عوكي وحنسو شقنا مدة آت ودير runtii wuxuu ahaanin aan isla weyneen wuxuu ahaanin markaad la shaqeynayso niyadda ku dhisay wuxuu ahaanin aad u xarag badan wuxuu ahaanin shaqada aad ugu firfircoon intaan ka aqaan cawke runtii waxaan kasoo wada shaqeynay barnaamijkii caweyska iyo cawka oo Universal TV ka baxay barnaamijka socdaalka adduunka iyo barnaamijyada munaasabadaha ciidaha oo markaa isku geeyay barnaamijyada ilaa 73 iyo 3 barnaamij aan kala soo shaqeeyay marka ma la isbeeki karaa barnaamijyada oo cokey oo waday waxa ka mid ah in barnaamijyada oo tayada fiican mararka qaar iyo sidoo kale oo tirada badan oo telefishan ka baxay ha barnaamijyada run ahaantii rashka waruntaa waa su'aal fiican barnaamijyadiisa waxa ahaayeen barnaamijyada dadka markuu barnaamijkiisa soo galay cokey qof kasta hooshii ama wuxuu ku mashquulsanaa uu dhigi jiray oo dadka aad bay u jeclaayeen barnaamijyadiisa barnaamijyo xiiso badan bay ahaayeen barnaamijyo adigoo saa u eegaya oo wiliiba raba iyo ka dhamaan jiray barnaamijyadiisa marka cawka waxaan ku xasuusanayaa markuu telefoon ku soo diro waxaan qalbigay ka go'ilaa markuu telefoon ku soo diro xataa xushmadiisa saaxiib xataa kuma oranayno wuxuu ku leeyahay walaalkayo walaalkayo sidee tahay waa eray aad u weyn oo mataqaana dadka dhan aad ugu xasuustaan in dadka inta badan oo wareysiga barnaamijka hadda daawaneen oo xulka wararka Universal dadka inta badan oo soo wareystay waxay isku raaceen in xagga shaqada oo kale in goor hore oo imaanayo oo balantii oo soo hormaray intaas aad ugu aragtay wili ha run ahaantii shaqadiisu aad buu uga soo bixi jiray isagoo waliba aad ugu faraxsan waliba aniga waxaan dadkan kale aad uga sii duwanaa oo uga dheeraa waxay ahayd cawke umeen baan wada seexan jirnay waxaan wada cuni jirnay mar allaala markuu soo kaco subaxii wuxuu kasoo bilaabi jiray markuu soo quracdo gurigiisa guriga uu kasoo bilaabi jiray galabtii wili joogi jiray mararka qaarkood habeenkii saacadan buu iga tagi jiray marka aad baan isku fahannaa oo ka aad baan u soo wada shaqeynaa aad ugu fiicnaa aad ugu firfircoonaa allah uu naxariistaan leeyahay aad iyo aad uma santaa oo ka aad iyo aad ayuu uma siyaa kaasina wuxuu ahaa abu kar mahdi oo ka mid ah farsi miqaanada tv ga universal oo iga warbixinayay taariikhda axmed xasan uke iyo waliba inta ay isla soo shaqeeyeen intaas ayaa jecelahay daawadiya inaan ku soo afmaro barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaanaya studiyaha magaalada London barnaamijka waxaa inta badan ku soo qaadanay sida daawaneysan Allah uu naxariiste geerida naxdinta leey ku timid wariye Axmed Xasan okay waxaa mahad gaar ah oo mahadcelinaya guud ahaan wariyasha rugcadaaga oo igala qayb qaatay barnaamijka waqtigooda gaarka ah siiyay sidoo kale waxaa u mahadcelinaya fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwoodii igala qayb qaatay barnaamijka oo ayaguna mahad gaar ah u celinayo oo barnaamijka la'aantood oo socon karin barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Mudiir waxaana farsameeyay Cabdixakiin Alfaqi injineer Axmed Gacan ayuu ka geystay sidoo kale Maxamed Muuse Nuur Daqdarajo iyo Xamdi Kiyo Ahmed Cilaniga aniga Cabdir Rashiid Maxamed Nuur Cabdir Rashiid waxaan la socodsiinay inta kulmayna barnaamijka barnaamij lamida aniga iyo waliba asxaabta igala shaqeysay waxaa idinka tagay Soomaaliye nabad